kulan tii wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waxa dagaalka fool ka fool ah oo aanay ciidina ku dhiman ciidina aanay ku dhaawacmin uu dhex maray fannaanada lagu mulmo ee bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah calaamatu su'aal ay saaraan malabba madadigba macali cabaas cabaysan oo xabadda dhuunta u taalla ayay leedahay gabadhan mise af yar adduunyadu iska soo xidhay oo leh yaa irsaaq yaa fataax ilaahay oo farash kayr qaba ii xidh ayaabay leedahay haddiise ay dhimato magteedu ma kontan halaad baa mise waa boqol halaad su'aalaad noocaas ah fannaanada layska weydiiyo iyo sidoo kale shiikha caanka ku ah tayanta iyo toosinta iyo tibka dhigista cali cabaas ciilan oo goobaha colaaddu ka jirto aan tegin cidina aanay u maqnayn cillo aanay u qarnayn oo had iyo jeer iibgeeya hubka darandooriga u dhaca ee laga dulrido sariirta dusheeda sida salaysaytuunta iyo xamaasuudda ayaa dagaal adag dhex maray oo weliba cidina aanay ku dhiman cidina aanay ku dhaawacmin. Haddaba dagaalkan dhex maray labadan qof ee ka soo horay ummad hoosoo inaga haajirtay ayaa waxa uu ka bilaabmay markii hore kadib markii shiikhan caanka ku ah iibgeynta salaysaytiinka waa shiikh dabca sare uu weerar cid iyo dhula ku soo qaaday reerka kabuhu ay ka yaryar yihiin ee xidha lambar hal iyo badh ee ay ka soo jeedo fannaanadan lagu murmo ee farxiyo kaba yara loo yaqaano weerarkaa shiikh dabcasar kadib uu soo qaaday kadib waxaa aad uga carootay fannaanadan farxiyo kaba yaqaane oo lagu yaqaano dhiirannaan iyo codkarnimo iyo weliba inaanay hadalkaba la gaban oo ragga qaarna ay sabaaxadba uga degtaba farxiyo kaba yare ayaa waxay soo sheergaraysay video life dabcasar uu ku aflagaadaynayay reerkan reer kaba yare ee ay ka soo jeeda farxiyo kaba yare waxaanay dusha uga qortay qoraalka halkaa idinka muuqda waxaanay tiri sidan dabcasarow waad naga dhammaan weydayee soo soco reer maqaar iyo reer haagar aad sheegayso inay ku fogaadaan ayaa igu ballanaa hooyadaa wase wuu waana yahay ayaad barataye wallaahi inuusan xidid xanuun qabin oo aydinaan eeyaddii ku dhashay wase salaamaad kulli caafaad haddana farxiyo kaba yare intaa kumay cadha burburine ciilkii iyo madax xanuunkii ay u qabtay silisaytuun master dabcasaytan tayaynta iyo toosinta tibka dhigista cali cabayska ciilan shiikha caanka ku ah waxay haddana soo dhigtay facebookgeeda sawirka dabcasar sida idiin muuqataan waxaanay ku dul qortay qoraal dheer oo ku socda master dabcasar waxaanay tidhi sidan dadka facebooka iigu jira ee muuqaalkan dabcasar aniga oo soo dhigay iska indha tirayo anigaa leh fannaanad ayaa tahay igu leh aniga igu leh fannaanad ayaa tahay maxaa qabiilka ugu helinay waad baastariin ayaa tihiine reer kaba yare ma qabiil baa mise waa faamligaygii farxiyo kaba yare aniga faamligayga ayuu caynayaa nacalad baa ku taalleed dhegaysta idinka laftarkiinna eeyaddii ini dhashay wase murursade wuu caayaa maalin kasta dabcasar oo kale caydiisana ma qiimeeyo faamligayga reer kaba yare maxaa laga siiyaa kaba yare goormay xukuumadda khayre noqdeen hooyadu wasahan asaga hooyadii ayayooyinkii casarka ilaayn casarka ilaa waagu ka baryayo la wasi jiraye ina gumeedkan khaniiska ah ee saliidda la wareegaya nacalatullaa calayk acuudu billaahi min ashaydaani rajiim allaylehe heesihii qaaciga ahaa iyo lagu raaxaysan jireen waxaabay isu beddeleen yaa waxaynaa fahmaynay haddana mar saddexaad ayaa farxiyo kaba yara ku soo noqotay
waxaanay soo dhigtay sawirkan halka ay niiga muuqdaa qoraal dheerna dusha ayay kaga soo qortay, iyadoo weliba la hadlaysa dad u hiilinaya dabcasar. Waxaanay tiri sidan: dhillooyinka iyo khaniisiinta dabcasar u soo hiilinayow, waxaad inii sheegayaa annaga reer kaba yaro ayaa nala dhahaa, qabiilkeenna murursade reer khayre nalama dhaho. Faamiliga Soomaaliyeed oo reer kaba yaro dhadhaho ayaan nahay, markaa sababtu nagu soo weeraray aniga ma fahmin. Xataa qofka reer kaba yaro ah xildhibaan kama aha dowladdan, calaashan waxa u jeeddaa qof faamiliga ka soo jira reer kaba yare. Waa reerkan kabuu ka yaryar yihiini, xildhibaan kama aha dowladda farmaajo, waa sidai hadalkeedu u dhigtee. Marka xaggeed nagala qaateen hooyadiin idin dhashay wase? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaleh, laxankan waa igu socdaa yeelkeedii. Farxiye kaba yare haddana mar afraad ayay ku soo noqotay shiikhii caanka ku ahaa tayeynta iyo kobcinta iyo weliba tibka dhigista Cali Cabbaaska ciilan ee goobaha colaaddu ka jirta aan tegin. Waxaanay soo dhigtay qoraal iyo sawirka farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliye. Waxaanay tiri hee sidan: dabcasar birbirqaayow, kani waa madaxweynaha Soomaaliya, mar kalena waa nin xil iga mudan, waana ninkii aan markii la doortay farxad darteed aan u ooyay anigoo khayre aqoonin markaas, dartaana u caayi maayo una nici maayana. Qabiilka aad ku waalatayna ayaan kuu soo harayna, adiga dartaa loo caayi maayo. Reerka Mareexaan loo yaqaano adigu murursade caydooda ku siigayso adigoo xun oo birriqaa. Waxaan leeyahay sheekhan, waxaad maalin kasta galmada iyo af yarta naagaha uga sheekaynayso ee aad tahay birriq. Cali Cabbaas kuna yahay Alcabbaaska isbitaalada lagu weynaynayo ayaa jiro ee aad la sheegayso saliid badan isku daawee wax ku soo kormdhinayee iyo wixii la mid ah. Calaashan waxay leedahay habeen iyo maalin waxaad u hiilinaysaa dadka goobaha raggaco goobaha colaaddu aanay ka jirin tagaa, ee arrinkoodu iyo xaalkoodu adag yahay, bahalkiina uu ka jalacay bay u jeeddaa ma garanayee. Isku soo wada duuduub, farxiye kaba yaro oo aad uga carootay Shiikh Dabcasar, oo aad mooddo maanta inay Facebook-ga ilaa 5 jeer ku soo laba noqotay qoraallo dhaadheer ay soo dhigayso, kadib markii mid ka mid ah faamiliga ay ka soo jiddo farxiye kaba yare oo weliba nina ay isweerareen Dabcasar oo xoogaa lagu la yidhaahdo masdhiishka ayaa yar dhaqaaqa markuu saliidda isku badiyee. Isku soo wada duuduub, bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayaan: farxiya way caroon kartaa, waanay xanaaqi kartaa, laakiinse xoogaa hadalka inay yar maldahdaaba ahayd hooyacayga ka saarto, iyo weliba ilaa adiguba waa adiga leh reer kaba yara maxaa laga siiyaaye, Dabcasar aabihii hooyadii maxaa lagaa siiyaa? Soo wax laga yaabo ma aha, calaashan anigu Dabcasar ma yihiin, laakiinse sida dadku leeyihiin weeyaan. Isla mar dhaweydna Shiikh Dabcasar laftigiisu muuqaal buu live ka soo galay Facebook-giisa. Sidaan u daawanayay, waan isu lahaa bal muuqaalkan aad barnaamijka soo raacisa qayb ka mid ah ayaabu ka tuurayba, isagoo farxiye kaba yaro la hadlaya, dhanna la hadlaya reerka murursada la yidhaahdo ee ay ka soo jeedo, dhanna la hadlaya khayre yeelkeedii. Isku soo wada duuduub, qofkii doonaya inuu booqdo akoontiga ay ku leedahay social media farxiye kaba yare, waa ka halka ay niiga muuqdaa. Booqo oo ka qayb qaado aragtidaadana ka dhiibo. Markaad eegto waxa uu ka hadlaya Shiikh Dabcasar mudane saliid saytuun iyo fanaanada lagu murmo, ma nin baa ma gabadh baa mise hee mooji garan maaye? Bal muuqaalkan sii sheer gare kanalkana subscribe saar fadlan, muuqaalkan bulshada kale la wadaag, aragtidaadoo gaabanna ka soo dhiibo arrinta dhex martay farxiye kaba yare iyo Shiikh Dabcasar sida ay kuula muuqato sax iyo khaladba adoo si bilaaturaxaana u hadlaya. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatu.